waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrin ku saabsan oo inta badan dadku ay aada ugu jahwareereen lacagtaasi meesha ay aado waa lacagta COVID-19-ka inay ka mid tahay meelaha dadkumid ka soo galo. Tusaale ahaan, imikaa qofkii waxaa laga qaadaa $40 maraanu booqanay annagoo gudida arrimaha bulshada ah agaasimaha fudre daktarku wuxuu noo sheegay maalintii in 400 ilaa 300 qof ay soo booqdaan oo laga qaado $40. Lacagtaasna ay ku dhacdo wasaaradda caafimaadka oo aanay qaadin wasaaradda maaliyadda. Sida uu noo sheegay, haddii qofkii $40 marka laga qaado ilaa 400 ilaa 300 qof buu yidhi, 400 qof haddii maalintii $40 laga qaado waa $18,000, waa daily, waa maalintii. Haddii $300 laga qaadana waa $18,500 maalintii. Bishii waxay noqonaysaa, haddii 400 qof ay soo booqdaan oo $18,000 bishii waxay noqonaysaa $540,000 weeye. Haddii 300 ay soo booqdaanna bishii waxay noqonaysaa $410,000. Sanadkii waxay noqonaysaa, markay 400 qof maalintii soo booqdaan, waa $540,000 oo lagu dhuftay $20,000, waa $6,480,000. Haddii 300 qof ay 300 qof oo maalintii ay soo booqdaanna waxay noqonaysaa $410,000 oo lagu dhuftay $20,000, waa $4,860,000. Sida uu wasiirka caafimaadka oo gudida joogtada la kulmay uu sheegay, wuxuu yidhi arrintaa waxaan ka tasaxnaa buu yidhi wasaaradda maaliyadda. Wuxuuna wasiir, lacagta $6,480,000 miyay ku jirtaa dhulka lagu yaala ilaha dakhli ee soo xarada sanadkii? Miyaad ka wada socotaan idinkii wasaaradda caafimaadka oo lacagtaasi waxay ku dhacdaa akoonka wasaaradda maaliyadda ee bangiga? Lacagta waxaa gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka. Waan iska aragnay xisaab bay leedahay, shin waloo soo gala iyo shin waloo baxaba way qoran yihiin, laakiin wasaaradda maaliyadda ma soo gaadho lacagtaasi. Waxaa maamusha wasaaradda caafimaadka sanadka soo socda 2022-ka miisaaniyadda waxaanu ku darnay horta miisaaniyadda kan. Lacagtaasi waxay soo mari doontaa wasaaradda maaliyadda sida caadiga ahayd, laakiin weli waxaa lagu isticmaali doonaa sidii loola tacaali lahaa cidda dhibaatadu kasoo gaadho xanuunka COVID-19. Ujeeddadeedu waxay noqonaysaa sidii loola tacaali lahayn oo aan dhaqaale ugu heli lahayn cudurkan COVID-19 oo weli dajooga. Markaas waa sanduuq gaar ayaa lagu sameeyey oo ay ku dhici doontaa, laakiin maaliyadday soo maraysa miisaaniyaddana ku jirta. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.